halkan soo dhaweynta oo ka dhacay magaalada Nairobi ayaa waxa lagu soo dhaweeyay madaxweynaha Puntland iyo xubno xilimaano ah oo ka socda Puntland sidoo kale kulankani waxa goljoog ka ahaa jaaliyada Soomaaliyeed iyo mid Puntland ee ku nool magaalada Nairobi sidoo kale waxa goljoog ka ahaa kulankani xilimaanka deegaanka Kamakunji Yusuf Hassan Abdi oo markaas marti ku ahaa adaba kulankani ayaa waxa uu ahaa isbarasho iyo sidoo kale in lagu soo dhaweeyo wafdiga madaxweynaha Puntland ee yimid magaalada Nairobi mid ka mid ah xilimaanada Puntland oo halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay doorashooyinka laga filayo inay ka dhacaan Puntland ee dhalinyaradii waxa aan maanta fadhiyaa waa kursiga adagtaan ee madaxweynihii Puntland iyo xilimaankiinii ku dhegan ninkaygii tahriibta ay halkaa maray dalkiisii uu dib ugu laabtay waxaanan ilaa maalintii ka shaqeynayay kursiga madaxweyne Saciid Cabdullaahi ku fadhiyo in anigoo one man waffle raadinayaa ku fadhiisto anigaygii marka halkaa maray oo tahriibta ah idinkii halkan deganaa oo jaamacadaha ka soo baxay oo dhallinyarada ahaa waxaan rabaa inaad dalkiinii dib ugu soo noqotaan kuwa jooga dalkiinina ay imaansadaan inaad u dareertaan nin ina hebel la yidhaahdo oo isaga aabihii ahaa oo isagu wax noqday oo wiilkiisi rabay wax ka dhigo inuusan kursi iyo saxan idinku qorro oo idin isaga inta taageertaan uusan wax noqon dadka reer Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland dhalinyarada waxaan taaganahay xilligii inagu codkeenna iyo farteenna aan ku cilbixi lahayn xilligii mustaqbalkeenna uu ku xirnaa codkaaga dhinaca kale xildhibaanka Kamakunji Yuusuf Xasan Cabdi ayaa waxa uu sheegay in Nairobi ay tahay xarun Soomaaliyeed isla markaasna marar kala duwan lagu soo dhaweeyey dadka Soomaalida ayna u tahay sida deegaanadooda oo kale barakaatu waa inay wada salaamay waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Daniil oo xafladan marti sharaf noogu ah senatarrada xildhibaanada wasiirada iyo madaxda kaleeta ee joogana waa soo dhaweynayaa waana nadi salaamay marka ugu horreysa jaaliyadeenna oo sidan u badan dhowaan meel uguma iman marka waxaan doonayaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo taageeradii soo bixitaankii iyo sida aad garab kaga qabateen markii doorashadii ugu dambeysay ee Kamakunji aan soo galnay aad iyo aad baad u mahadsantihiin mudane madaxweynahana waxaan leeyahay anagu sharaf bay noo tahay inaad noo timaado oo aadna dhiirageliso oo aadna xusuusiso inaan ka tirsannahay Soomaali weyn oo meeshan aan anagu keli ku ahayn marka aad iyo aad baad u mahadsantahay ugu dambeyntiina madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Daniil oo halkaas ka hadlay ayaa soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxaana uu tibaaxay nidaamka doorashooyinka iyo sidoo kale federaalka Soomaaliya nidaamka isteediyada hadda jiray hormuud u ahayd nidaamka federaalka gacan ka soo geysatay isteediyada wada dhismay gacan ku lahayd maantana waxay rabtaa inay hormuud ugu noqoto inay nidaamka qof iyo cod iyadu ay hadda ay tijaabisay inay dhammaystirto nidaamka siyaasigaana uu noqdo sida midka universalka ee caalamku axsaabta badan ay ku tartamayso oo aysan noqon nin baa yimid nin baa tegay siyaasadda markay xisbiyo noqoto mucaaradka saxda markaa soo baxaya oo sharciga ah hadda waxa socda waa iska nixtoxsi aan macno badan lahayn oo waxa la arkaysaa maanta waa kula joogaa biri haddana waa kaa soo horjeeda waxaa macno yeelan mayso laakiin haddii axsaab la yaqaano xisbiga mowqifkiisa iyo maaragtay mabaadidiisa way qoranta waa la arkayaa kamana leexleexan doona haddii lahayn marka waxaan rabnaa nabadaas iyo wanaagaas in guud ahaan dowladaha hadda geeska afrika oo isku taxan oo weliba dadka soomaaliyeed bay xuduudaha la wadaaga soomaaliya baa degan marka mas-uuliyad gaara la saaran xuduudda ethoobiya soomaaliya baa degan xuduudda kenya soomaaliya soomaaliya baa degan mushkiladuna waa soomaali cidda wax ka qaban karta waa soomaali geeska afrika marka nabadeeda annagaa noo laga fadhiyaa waan rajaynayaa inaan ka wada shaqeyno si guud isagoo nin walba mas-uuliyadda uu haya gudanaya waxaan idiin rajaynayaa horumar degenaansho isbeddelka halka ka dhacay runtii wuxuu muujiyey afrika qaangaar inay tahay kenya maxamed cabdirashiid s b c nairobi ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg
abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodka khidmad la'aanta ee tree free oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed